Ra'iisul Wasaarihiisa casheeshe ee dalka Sweden ayaa mar kale loo cimaamaday inay hoggaamisay Sweden, mid ka mid ah waddamada ugu hodansan dunida. Magdalena Andersson waxay ra'iisul wasaare noqonaysaa mar kale muddo hal toddobaad gudaheeda, iyadoo markan soo dhisi doonta dowlad la filayo inay taageero ka hesho baarlamaanka. Go'aankeedii hore ayaa lagu sheegay mid geesinimo ahaa, iyadoo si weyn loogu bogaadiyey inay xilka iska dhiibto saacada kadib markii la doortay. Kadib markii baarlamaanku ay meel marin waayeen miisaaniyadda ay wadatay, guusheedu markan waxay ahayd mid codad yar ku soo baxday, waxayna samayn doontaa dowlad laga leeyahay aqlabiyadda oo ka kooban xisbigeeda oo keliya, waxaana hore isbahaysiga uga baxay xisbiga ay la midowday dowladdii hore. Si la mid ah dowladahan aqlabiyadda haysan, waxaanu wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan xisbiyada dalka, waxaanaanu abuuri doonaa fursadaha ugu wanaagsan, ayay tiri Magdalena Andersson, ra'iisul wasaaraha cusub ee Sweden. Waxay mar kale noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqotay Sweden, iyadoo markan fursad kale u heshay inay hoggaamiso dalkan oo siyaasadaha lagu ammaanay ay yihiin kuwa isku dhafan ee u daneeya nolosha shacabka, ama afka qalaad lagu yiraahdo social democrats. Waddamada Iskandinaafiyanka loo yaqaano ee Sweden ay ku jirto ayaa sannadihii dambe lagu arkayay hoggaaminta dumarka oo ku soo badanaysa, iyadoo Sweden ay ku biirtay Finland iyo Denmark oo dowladahooda ay hoggaamiyaan haweenku. Imika Khadar Haybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.